الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحن رنتي كما هاد علينا مسؤولين تقبل كا يوايل كي يو حقرت كهل كان عاوي سوي مدى مانبا محوها هادرين كا يو محوها هلوغا أرنتن أي نودنا إلى هذا هاي وكما هاد علينا وحا هوراسن يقدون إنه إنه الكوضة شغينا نبدا ولادانا أينو مانت أتفحي ذنو إنه نسو إنه إنه محال أينو حلقا قواف جرو حقيق دي وي مدنيد إنه إنه كهذا الله أريما عبارة وحي كم بتاع عليسي دي اللي باتوين كينا هايستو ومدهان مالها وحهم بين حوق ساري colaadii laakiin abaartu waa dhibaato weyn oo ina haysta mid ku gooni ah ama u gaar ah deegaankan gobolka Soomaa ma ahay waa abaar ballaaran oo maanta Soomaaliland oo dhan intii badnayd ka dhacday Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa ta'aala inuu roob ina siiyo abaarta iniga jabiyo qiyaas ahaan waxa daraasadaha la sameeyay muujinayaan iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraysa muddo laba wiik ka hor daraasadaasi waxay muujinaysay in boqolkiiba konton xoolihii ku dhaqnaa Soomaaliland ay baxeen marka gobollada la isu geeyo ka hadlaya gaar ahaan gobollada bariga Sool iyo Sanaag marka iyo tog dheer qaybo ka mid ah waxaa la xaqiijiyay tiro boqolkiiba 80 ku dhow inay baxday iyaga gaar ahaan muxuu ahaa xoolaha jilicsan ee arigu ka mid yahay muxuu ahaa nisbada ariga iyo idaha iyo riyaha iyo geela mid walba daraasad baa laga sameeyey nugulkii oo dhan iyo lo'da baan leeyahay nugulkii oo dhan baa runtii maanta waxaa ay xaaladdu inala maraysay inaynu nafaha uunaynu badbaadino waxaa ku inagu soo kordhay iyagana xanuuno shuban leh oo taagdarrida iyo nafaqa darrida ka dhashay oo deegaano badan oo inaga midi dad badan ay u jiifaan dhimasha jirta runtii waxaynu xaalad adag baynu ku jiraa ugu horreyn xalka keliya inuu leenahay waxa weeye inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala barino oo u toobad keeno oo u noqono oo u madahaniisa saamaxno waa arrinta ugu muhiimsan ee culimmadu inay nagala hadasho marnabaadka talada inala gudboonay waxa weeye inaynu istaakulayno dee isku tashanno waxaanu bogaadinaynaa oo dhiirigelinaynaa nidaamka muxuu ahaayey deegaanadu ay isku kafaalo qaadanayaan dibad iyo gudaba haddii inuun aynu wax reernimo ku wadayno waa waxa keliya bannaan in samaha iyo wanaagga laysugu gargaaro in badan baynu aragnaa whatsabyo reera samaysteen oo maanta colaad lagu wado oo adduun lagu ururinayo oo ubad lagu leynayo dhul lagu gubayo oo ay ka mid tahay tanaynu maanta doonayna inaynu xallino waxaa khayrku ku jiraa inuun haddii waxaa la samaysanayo in lagu samaysto in dadka abaaraha wax loogu guro la ysku kafaalo qaato qoys weliba kiisa jilicsan uu maaragtay wax taro intaa waxaa saddexeeya wixii annagu xukuumad ahaan dadaal badan baanu samaynay itaalkeennu ma weyna wayn is ognahay wixii aanu helaynay aan haabanaynay gudyada taakulaynta abaaraha oo xukuumadduna dee ay madax u tahay ayaa qorsheeya muxuu ahaayey gobolladana waa loo kala diraa raashin iyo biyaba waxay nagu soo kordhay iyaguna baaqeyn duuda ujeedinay hay-ado iminka soconayo oo biyo iyo wax wada iyagana waa u mahadnaqaynaa dadka muxuuaha dunida beesha caalamka waxay inoo keento iyagana waxaa waajib in si wacan loo maamulo waxaanu wadnaa qorshe fiican oo ah in gobolladana si wacan wax u gaadhaan maamulada gobollada lagu soo xidhayo gudiyada taakulaynta abaaraha gobollada waayo waxaa ka soo baxay hay-adaha wax loo ordayaa in
laga yaabo 10 tuulo in saddexaydood wax kula kufaan dhulki kana uu oomay yahay ama dhibaato ka jirto arinta qorshaan uu sameeyay lagu saxayo oo isku xiran dul ila taxad marka iyadana waa toosineyna waxa muxuu ahaayay jira iyagana gurmado laga yaabo inay naga soo gaaraan wadamada islaamka ee ay ka mid yihiin imaaraadka iyo kuweyt iyo iyagana wixii inoo yimaada si wacan baa dadka meelaha dhibaatadu ka jirtay gobolkan ka mid yahay ishaan ku haynaa arrinta sheekh siciid ka hadlay waa ku mahadsan yahay khayr allaha siiyo waana ku bogaadinayaa dadaalkiisa arrimaha runtii taakulaynta abaaraha uu dadaal badan ka galay isagiyo culimo badaniba muxuu ahaa iyadana dadkaas in loo gurmado waa waajib qaran yar baynu hayo itaal yar gaadiid ma lihin runtii waxaan kaloo iyagana ku bogaadinaynaa oo aan u mahadnaqaynaa muxuu ahaa dadka walaaladeena ee shacbiga puntland iyo xukuumaddoodaba oo si wanaagsan iyaga laftoodu arrintaa dadkaa u soo dhoweeyey u gacan qabtay si walaalnimo leh aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa iyakana waxaanu iyagana ka codsanaynaa haddii ay soo dhoweyntii wanaagsanayd sagootiska iyo ititibiska dambena inuu wanaagsanaado waa ka codsanaynaa waxaanu leenahay anagu gaadiid ma hayno oo qaran yaroo iska curdinabayna gaadiid aanu ku gurmanno oo dadka ku soo guro ma hayno waxaanse leenahay dadka iyo degaanadu inay isku tashadaan oo gaadiidkooda diyaarsadaan ayaa waajiba annaguna waxaanu muxuu ahaayay degaanka iminka haddeer ceelbu guddiga taakulaynta abaaraha qaranka waxaanu u diray xubno gurmad ka samaynaya oo shidaal qaaday oo dadka halkaa laga soo gurayo muxuu ahaa wixii baabuur la yimaada la shidaalinayo dhinacan haddii iminka annaga markii waxaa nalagu yahay xaggaasa wax laga soo daabulayaa waxaanu diyaar iyadana u nahay in aanu kaalmo weyn ka geysanno dhinaca shidaalka muxuu ahaa inaanu kaalmo weyn ka geysanno diyaar baan u nahay arrintaas sheekhu nagala hadlayey waxaanu leenahay dadkuna gaadiidkiisa ha diyaarsado wixii kale aynu aan wax isku biirinno oo aynu dadkeena walaalaheena u gurmanno cudurdaar u heli karin ilaahay subxaanahu watacaala iyo aadamaha iyo dhexdeenna toona cudurdaar uma heli karo in intaas oo nafood ay u go'aan wax caawa aynu taaban karo aana sabab aynu macquul ku sheegi karo ay u dhintaan intaasina ay u laxaad beesha ama u dhaawacanto muxuu ahaayey arrin shaydaan ka adeegay wixii xun shaydaan baa loo nisbeeyaa oo leh ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa inkasta wax waliba ku dhacaan haddana innaka iyaaka mas-uula dadka walaaladeena dhibaatadaa dhex taalla waxaa waajib inagu ah inaynu wax ka qabanno haddaad tihiin waayeelka iyo waxgaradka deegaankan gobolka sool shacab iyo xukuumad dhammaanteenba waxayna saaran mas-uuliyad waxaa muuqata dadka walaaladeenii inta la xuma haysato oo ay tashan kari waayeen inaynu u talina ayaa waajiba markaa inaynu toosino ayaa inagu waajiba inaynu kala celino ayaa inagu waajiba muddadii u dambaysay ilaa rabadaan dilal badan iyo gaadmo badan ayaa dhacay waa dhab mar haddaynaan dhiiggii aynaan joojin dee dhaliil waa leenahay haddii aad tihiin waxgaradka iyo waayeelka deegaankan iyo haddaanu nahay xukuumadda jamhuuriyadda somalilan waa layna dhaliilayaa maanta markii aanu dhulkaa maraynay raggii tashan kari waayey ibtiladana dhigay innagayna beeraadayay xigaa la waaweynay bay yidhahdeen xukuumadda waaweyn marka waa layna dhaliili karaa dhaliishana waynu leenahay mar haddaan waxba aynaan dhammaystirin xaqiiqadu haddana waxa weeye annagu ma ogin
idin kale idinku beeraadi mayna inaad isku dirteen oo colaadooda ka shaqayseen. Annaguna waa is ognahay oo iskumaanu dirin. Waxaanu kale ognahay inaynaan isku eegin dadaaladu inkastaba ha noqdeene inaynu gacan gelinay oo isnii kala celiya. Ramadaan taas markii dhoweyd markii wax dhaceen tallaabooyin badan baynu qaaday. deegaanku waa gurmaday, waa yeel fara badan oo deegaankan ka mid ah cuqaal, garaado, waxgarad, culimo ayaa kacday, deegaanadoo dhan baa lagu wareegay. Gurmad baa la sameeyey. Annagu xukuumad ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland tiraba 4 jeer ayuu khudbad ku soo daray colaadda deegaankan, isagoo la hadlaya dadkaas oo caqli celinaya, waaninaya, tacsiyeynaya. Annagu madaxweynuhu wuxuu soo diray markaa wafdi ka kooban xubno golaha buurtiga Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo salaadiin iyo isimo gobollada Soomaaliland ka yimi. Halkana isugu wada yimaadeen. Way adkaatay inaynu xal gaadhno. Kalsoonidoodiina bale kumaynaan guulaysan. Waxaa laga yaabaa bini aadamku inuu dhacdooyinka ilaawo marka dhibtu badato, laakiin inaynu dib u milicsanaa taariikhda waa muhiim. Waxaa kuwa dadaalada ka horreeyey isimada iyo waxgaradka deegaanadani arrintaa shaqaaqadu ka dhacday dilka ee magaalada Dharkayn go'aamaha ka horreeyey lasoo qaaday oo odayaashu isugu yimaadeen oo aanu madax dhaqameedka iyo garaadada ka wada shaqaynay oo aanu la barbar taagnayn xukuumad ahaan kamaanu gacan marnayn. Markii dambe ee waxaani dhaceenna waa tayni gurbadka la isugu wada yimid, alla ma qatalin. Kumaynaan guulaysan inaynu kalsoonidoodii helno, inaynu xakamayno. 9 guuto oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka mid a ayaanu howlgelinay, oo ilaa iyo maanta darxumo iyo dhibaato badan iyo tacab ku soo gaadhay oo diif fara badani dushooda ay ka muuqatay oo daltabya ka muuqatay oo aanu ku soo marnay maanta deegaanadaas. Waxaa loo geeyey maaha inay isku daawadaan, waxaanu u geynay inay kala celiyaan. 8-kaa maanta dhintay, 9-kaas 10-kaa bilood 8-kaasi ma wada dhiman. Qayb baa ka horreysay oo dhacdooyinkii hore ee dhintay, laakiin dadkaa xooggiisu muddadaa dambe uu dhintay. Dhacdada ugu dambeysay ee Dharkayn marka laga soo bilaabay. Waxaa hubaala dhulkii aanu marray, dhulkii ciidamada qaranku joogeen waa lagu wada noolaa. Salaadaa lagu wada tukaday, masaajidada lagu wada tukanayay, maqaaxiyaha iyo magaaladana waa la fadhiyey. Dhumay iyo dabataag baan tusaale u soo qaadan karnaa. Haddii aanay joogin, waxaa hubaal ah in dhimashada iyo dhaawacu intaa ka badan lahayd. Maalin ay isku soo dareeraan raggaa tignikada isu iibsaday ee cududda badan isu samaystay, dee maalin qura 8 ku dhintaa haddii aan la qadiro. Ilaahay subxaanahu watacaala ma qadiro. Marka khasaaraha laftiisa yaraanshihiisu dadaalku ka mid yahay. Gaade iyo rag isdoonaya oo shaydaan wado oo iyagana caqligu ka lumay sida loo kala celiyaa ma sahlanaan karto. Waxaanse isleeyahay malaa halka la dhaliilaya waxa weeye inaynu go'aamo adag qaadanno oo waddo kala marino, ayuunbaa malaa la dhaliilayaa. Dee ilaahay ciduu dilayo ma baaji karo inagu, dadaal baynu la gudboon. Go'aamadii adkaa aynu ku kala celin kari lahayn uunbaynaan malaa qaadan, waxna maynaan hakan. Waxaynu maanta u baahan nahay inaynu khibradna ka kororsanno dadaalka iyo maskaxda iyo muruq iyo maalkana midayno oo aynu ka dhiidhino colaadda iyo isdhiig tallaalka dadka dhaleeyada inaynu dhinac uga soo wada jeesano oo halkaa ku hakimno. Maanta 2 beeloodee walaalaheena tala gacanta kuma hayaan. Hadday tala gacanta ku hayaan waa tashan lahayn oo colaadday joojin lahayn. Ma wada eedaynayno dad badan oo waxgarada oo diin leh
oo dhaqale ba ku jira waxa se muuqata waxa taradi gacanta u gashay intii aan turayn ama intii aan wanaag rabin intaas waxay u baahan tahay inay isbahaysato oo bareedho oo ka soo baxdo gudmulaca iyo dhuumashada inteeda kale waxa la inooga baahan yahay inaynu gacan qabanno oo inaguna ka dhiidhino bareedhno oo isku tiirsanno waxaynu u baahan nahay inaynu hawlgal ballaadhan oo degdega qaadno annagu markii aanu la tashanay mas-uuliyiintii ciidamada amniga iyo madaxdii iyo maamulkii gobolka intii aanu magaalada nimi waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland nagu soo diray dardaaran iyo talo adag oo ah colaadda inaanu joojino si kastoo loo hakin karo in colaadda loo joojiyo waxaanu waraysanay maamulkii gobolka waxaanu la tashanay saraakiishii ciidamada qaranka oo xogogaal badan deegaanadan u ah waxaanu la tashanay oo warbixina ka dhigaysanay culimada waaweyn ee magaalada laascaanood oo arrimahan gacanta ku hayay ugu dambayn muxuu ahaa dhexdhexaadin ka galay kalsoonida labada reerba ka qaaday waana meeshii ugu dambaysay ee arrintaasi hadda ay taallay waxaanu socdaal maanta ku taray deegaanada aan carabka ku xusay iyadana dadkii labadaa reer ka joogay dareenkoodii iyo dulucdoodii iyo dabuubtoodiina waanu dhegaysan markii aanu arrimaha eegnay waxaanu go'aansannay inaanu tallaabooyin horle qaadno oo aanu uga golleennay inaan colaadda ku joojino tallaabooyin aanu uga golleennahay in dhibaatadaasi halkaa ay ku hakato kow waxaan u aragnaa xal in aynu xoojino dadaalka culimada sheekh cabdinaasir iyo sheekh axmed jaamac ismaaciil ay hormuudka ka yihiin ay wadeen inaanu xoojino oo aanu ku biirino culimo iyo madax dhaqameedyo kale si ay u noqdaan mustanbeed adag oo ka garnaqi kara ama dhexdhexaadin kara labadaa beelood ee walaala ahaa arrintaas xoog baanu xukuumad ahaan saaraynaa inaanu culimada iyo dadkaa kale ee ay u baahan yihiin aanu isku duro wax kastoo ay u baahan tahay howlgalkaasina aanu tuurta u ridino taas waa qodobka ugu horreeya qodobka labaad markii aanu darisnay mushkiladda xogogaala xaaladda u noqonay waxaa jira laba ciidan oo ka soo jeeda labadaa beelood oo ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ka mid ah oo kala degan magaalada kalabayd la yidhaahdo degmada kalabayd iyo degmada dharkeyngii labadaa ciidan waa ciidamo ka mid a jamhuuriyadda soomaaliland waana ciidamo beeleed waxaanu go'aansanay xukuumad ahaan labadaa ciidan eenu hoos yimaadaanu maamullo inaanu labadaa deegaanba ka qaadno labadaa deegaanba inaanu ka qaadno oo ka soo durkino kadib markii ay caddaatay inay tuhumo badani soo baxeen caddaymo xoog lama hayno laakiin tuhumo xooga oo fara badan oo lagu kala baydhi waayey oo ah inay mashaakilkan ay yihiin ay dhufays u yihiin ama u noqon karaan aan idhaahday labadaa ciidan inaanu ka soo qaadno labadaa deegaan oo soo durkino goobta la geynayo iyo sida loo dejinayo waa arrin farsamo ciidan waxaanu u daynaynaa taliska guud ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland waxaa kale oo iyana caddaatay oo muuqatay oo lagu kala baydhi waayey dhinacyadaa kala duwan aanu la tashanaynay in labada ciidan ee laxaad kale labadaa reer ka soo jeeda ee tignikada wata ee reer miigan gurmanayaana ku biiray
النقطه الفايسك الحاد كلي اي كلا دغن مغالده صاحدير iyo magaalada dharkan geeyay inaanay sila suura gal u ahayn inay labada magaalo joogaan markii uu nabad doonayo deegaanadaas waa la wada tagaa barkadahoodii iyo ceelashoodii iyo guryahoodii baa dadka ka sameysan waxaan doonaynaa dadka inay isku soo celino oo isku jujubno oo madax qasab aynu ku walaalayno oo noloshoodii caadiga ah inay ku celino ciidada ciidamada xuduudda ee tiknikada wataa أمنiga deegaankan iyo gobolkan waa ku khatar ma suura gali kartaa inay halkaas joogaan ma suura gali kartaa xukuumadahaana ma aqbalayno in badan baanu sabaale iyo ku wadnay muxuu ahaayey iyo qancin ayaanu ku wadnay annagoo u arkaynay bal in aan dhowraynay dareemo fara badan oo kala duwan dareemo fara badan oo kala duwan anagoo dhowraynay ee nagama ahayn inaanu hoosna kamaanu hubayn qolana umaanu hiilin ilaahay baa nagu og subxaana wa tacaala hase yeeshee waxaanu uunu runtii u arkaynay bal inaanu dhiraandhirino wax waliba mar bay soo dhammaadaa arrintaa waxaa lagu kala bayri waayey mushkiladda ugu weyni inay tahay labada ciidan labiyo toban kilomitirna way isu jiraan toban kilomitir way isu jiraan waxaanu go'aansanay labadaa magaalo saaxdheer iyo dharkeen geeyey inaanu dejinno ciidamada jamhuuriyadda somalilan cutubyo ka mid a iyagana inaanu ka qaadno marka aynu ciidamadaa dejinno oo waqti dhow ah oo qorshaheeda ciidamada qaranku isku duba ridayaan muddo aan fogeyn waqti dhow ah ciidamadaas waxaanu diyaar u lanahay inaanu qaramayno ciidamada tiknikada maaha ciidamada reer miyiga ee gulufka ee faraha badan ciidamada gaadiidka tiknikada ah wata diyaar waxaanu u nahay dowlad ahaan inaanu qaramayno ay ka mid noqdaan ciidamada jamhuuriyadda soomaaliya tababarro derejo siino ku tacabno sida kuwa maanta amniga ilaalinaya ee ciidamada gobolka sool ciidamada gobolka sool jooga marka la isku geeyo ciidamada deegaankan sool inay bataan mooye kama yara ciidamada kale horumar bay u baahan yihiin xanaanay u baahan yihiin taasaan diyaar ulaana inta hawshaa lagu jiro broseskaa lagu qaramaynayo dariiqaa lagu qaramaynayo waxaa la dejin doonaa labadaa ciidan oo loo rari doonaa degaamo aan ahayn labadaa meelood ay hadda degan yihiin oo ay tilmaamaan taliska guud ee ciidamada qaranku deegaanada waxaa tilmaami doona ciidamada qaranka ayaa tilmaami doona goobahay noqonayaan iyagoo tixgelinaya amniga iyo juqraafiga iyo qaabka bulshada deegaanadaas ay u dhaqan yihiin waxaa aynu ka shaqaynaynaa dhiirigelinaynaa deegaanadaa lagu kala maqan yahay in dadkaa walaaliya ay isu soo galaan iyagoon hubaysnayn nin qorisitaana ma iman karo dabataag dhumay dharkan geeye meelahaa la wada degan yahay ama la wada degi jiray nin waliba baradiisuu leeyahay iyo barkadiisii waa inay iyagoo shiciba ay soo galaan mas-uuliyadda amniga annagaa tuurta u ridanayna xukuumadda sida labadaa magaalaba maanta loogu wada noolayay baa kuwaana loogu wada noolaan doonaa cidna ka aqbali mayno ma aqbali doonaan ciidamada qaranku cid hubaysanoo soo gasha iyo gaado dhex mara iyo rag tignika wato oo dhex mara deegaanadaas aan tilmaamayo ee intaa ku fadhiyaa waxay noqon doonaan goobo ka caagan guluf ciidan iyo gaadiid reer wato oo uduulaan ku gelayo waxay noqon doonaan kuwo ka caagan waxaa lagu samayn doonaa iska hortaag ayaa ciidamada qaranku ku amran yihin inay ku sameeyaan haddaanu ciidamo dhoobno oo aanu naanadee nin waliba halkaa isagoo hubaysan ha maro waxba maanu kordhin laakiin sharciga
iyo islaamnimada iyo dowladnimadu waxay nafaraysaa wixii gar daran ee duulaan wada inaynu dhammaanteenba dhinac uga soo jeesano. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina faray inaynu dadka muslimiinta haddii istilaan iyo ehelka iyo qaraabada inaynu heshiisino haddii ay qola diiddo nabadda. fain baqat ixdaahumaa cala alukhra faqaatilu baa ilaahay la dagaalama qolade sulax iyo nabadda diidda. ciddii guluf iyo gaade wadda soonkaasi wuxuu noqonayaa dhulkaa aynu tilmaanay ee ciidamada qaranku joogaan wuxuu noqonayaa goobo ka caagan hub iyo guluf iyo gaade ayay noqon doonaan. dadkuna magaalooyinku waxay isugu soo gelayaan iyagoo nabdoon oo midna aanu cawobariga naftiisa ka baqayn. qodobka afraad, amniga magaalada laascaanood oo ah magaalo madaxdii gobolkan muxuu ahaa maanta colaadaasi waxay ku keentay culays fara badan. marar badan baa rasaas ka dhacdaa, marar badan baa suuryaalka sidaynu la soconnay marar kala duwan baa dad lagu laayay. muxuu ahaa arrintaasi waa arrin aan marna la aqbali karin. shacbigan nama geeyaan degaankan iyo waayeelkan iyo waxgaradkan iyo ummadda magaaladan ku nool ma geydo in amnigooda lagu ciyaaro. iyaguna uma baahna xukuumadda somalilan ee magaaladan gacanta ku haysaana annaguna muxuu ahay sharafta iyadana ma aha, mas-uuliyadda iyadana ma aha in amnigaa lagu ciyaaro. waxaanu iyadana samayn doonaa qorshe laxaad leh oo amniga magaaladan aanu dib ugu habaynayno oo aanu jaangooyin weyn ku samayn doono si amnigaa gacanta loogu dhigo. ma suura geli karto in qorya lala soo galo, in qaybo ka mid a layaa waa lama galay, ma suura gala. annaguna xukumi mayno, nalaguna naanaysi maayo magaalo qaybo lama galay tahay aanaanu ka talin. magaalada waanu ka wada talinaa, magaaladaama waa ka wada talinaynaa, amnigeedana gacantaanu ku dhigaynaa, dee ama farahaanu ka qaadayna, iyadana shaqo weyn baanu ka qabanaynaa. hadal gola kafuul iyo afkubaadsiya ma aha, qorsho ballaadhan baanu magaaladan nabaddeeda muxuu ahaayey odhan mayno haddaan wax kale ka qaban weyne nabaddaanu sugaynaa, war magaalada nabaddeedana waa sugaynaa, horumarna waa u horseedaya, labada waa isbarbar wadaynaa. waxaan ku soo ururinayaa, waxaanu khariidadaasaanu raacaynaa, waxaanu doonaynaa waayeelkiinan iyo odayadiinan iyo culimmadu inay nagala shaqeeyaan arrimaha. samaha iyo wanaagga waa la ysku kaashadaa. waxaanu cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka beelaha kala duwan ee gobolkan ka codsanaynaa inay nagu garab galaan go-aamadaha. waxaanu ka codsanaynaa labada reer ee walaalaha ee aanu dantooda wadno inay dantooda gartaan oo nagu iyaguna noo dhego nuglaadaan. oo go-aamada adagi waxay leeyihiin xanaf iyo xanuun badan ayay horseedi doonaan. waxaa dhici doonta in qaar la raayo, waxaa dhici doonta qaar badan oo rabshad wada inaanu lagin, war dowladu waxbay laayaa. hadday kelifto maslaxadda iyo dantu keento dad dulmi, dad gabood falaya oo dulmi wada, waa laynaynaa, qarin maynaa, xanaf baa iman doonta. hadhow baa la odhan doonaa qolay u hiilinayaan, meel bay ka wadaan wax, qolay cadaadinayaan. waxaanu leenahay war waxaasumad ha u kala samaynina, dantiinaanu wadna nagala shaqeeya dantiina, dhiiggiinaan doonaynaa inaan ku kala hagoogano. xiise uma qabno, xaragana uma aragno, muxuu ahaayey cadaadintiina danna uma aragno, walaalada yabaati. waxaan ku soo ururinayaa hawsha aynu u guntanno haddii ay intii horeba dhalin ina fuushay, wuxuu ihi ninkii sakaaradii hore dhaaftay tadambe, bal maanta aan gacmaha isugu geyno. aada iyo aada baa u mahadsan tihiin. waxaan jecelay inaan bogaadiyo runtii dhinaca xunun inaan iska taagno maahe, dad badan oo ka shaqeeyay arrimaha nabadaynta oo wanaag uga jeeday, isimale, waxgarad leh, cuqaal leh, laakiin laga yaabo dee inay u suuro geli weyday
culimada gacanta ku haysta dhamaan waa bogaadinaynaa waxaan bogaadinaynaa ciidamada qaranka ee dadaalka badan geliyay iyagana waa bogaadinaynaa dhammaan dadka waxaan ilaahay uga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu miisaanka xasanaadkooda uu mushqaayad baa ugu daro dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu